kulan ballaaran oo lagu daahfuray ururka midowga bulshada soomaaliyeed ee gobolka minnesota ayaa lagu qabtay magaalada minneapolis ee gobolkan. kulanka ayaa waxaa soo aabulay qaar ka mid ah aqoon-yahanada waxgaradka iyo haweenka soomaaliyeed ee gobolka minnesota, waxaana madasha goobjoog ka ahaa qaar ka mid a bulshada soomaaliyeed qaybaheeda kala duwan. dhismaha hay-adda oo laga soo shaqaynayay saddexdii sano ee lasoo dhaafay ayaa waxay ujeedadu tahay inay isu soo dhoweyso bulshada kana shaqayso u doodista xuquuqda jaaliyadda soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolka minnesota. ururkani maanta cod dheer iyo cod gaaban waxaan ugu dhawaaqaynaa in laga shaqeeyo midnimo. ogo wiilkaagu dhakhtarkii ku daaweyn lahaa ma noqon karo duuliyihii berida yuurada wadi lahaa, ma noqon karayo injineerkii guryaha dhisayay, ma noqonayo kii jidadka dhisay. wiil kale oo soomaaliyeed oo qoys kale oo soomaaliyeed ay dhashay baad u baahan tahay xooggiis. 64 kulan ayaan qabannay saddexdaas oon loo kala harin qof cududaarle maahane. waxaan kaloo go'aansannay kow, waxa aan sheegayno ama aan ka hadlayno inuu si cid kale aanaan la qaybsan si aysan u imaanin ismajaxaabin iyo in hoos wax loola hadlo midna. isfahmi karnaa hadda soomaali aan nahay kulligan waxaan ku duudubannahay go' la yidhaahdo soomaali. jidkaa markaa maraysa nin ujeeda reerkaa tahay ma jiro, nin soomaaliyo madow halkaa marayaa la arkaa. dhaqankan adiga maskaxda kaaga jira kama shaqaynaya meeshaan. qof naga mida inteenna oo diyaar u ah ma jiro urkaan inuu ka shaqeeyo, laakiin diyaar waxaan u nahay in la keeno dad soomaaliya oo wanaagsan oo urkaa ka shaqayn kara oo saddex wax leh. waa inuu soomaaliya, waa inuu soomaaliga ku hadlaa, waa inuu karti leeyahay, waa inuu ogol yahay in la caayo oo soomaalidu caydo, haddana ay dharbaxaan, haddana uu xafiiska u joogo. haddaadan community ahayn oo aadan isku xirnayn oo aadan midaysnayn, hadda warba isuma haysidba. annaguna waa ogti annagaa isku mashquulsan, insha allah bal xoogaa kor baan rabnaa inaan u baxno hadduu alla imni hadda ka dambeeya. anigu beeshayda uma joogo meeshaan, soomaaliyaan u joogaa. haddii xilkan laga qaado iisaxanaaq. waxa aan ka hadleenno iyo muhiimadda ay leedahay arrinta aan galabta isugu nimid halkan waxay tahay war magaceenna aan ilaalino, magaceenna marka la sheegayo ha lagu sheego darajo. fadlan qof walbo maalmaha soo socdo ha la hubiyo inaan codkanaga isku difaacno. na soo gaarsiinta aad na soo gaarsiisteen waa ku mahadsantihiin, ilaahayna ajir iyo xasanaad allah inka siiyo. ummaddii soomaaliyeed oo maanta garatay inay midowdo waan ku faraxsanahay. mustaqbalka caruurteenna oo meela saare gaadha iyagoo mataanaha ku nool minaanka aan joogno, murtideenna seen ugu dhignaa magaca soomaali. cid kale iska dhaf hadda intaynaan idaacad ka noqono oo maanta barnaamijka isaga aan ka shaqaysiino dhulku caalamku waa gelinayaa. radatay wixii jiray wixii aan ka haysaana wata kana aqbala. daafurka hay-adda ayaa waxay ku soo aadaysaa xilli ay jaaliyadda soomaaliyeed u baahan tahay inay hesho cod midaysan oo matala, maadaama ay waayahan dambe dalka maraykanka kusoo badanayaan kooxo nacab muslimiinta iyo dadka waddankan usoo hayaamay. cabdixakiin cabdi ismaaciil, warbaahinta qaranka, minnesota, maraykanka.